halkan iyo connection-ka oo fleet-ka dhanka wabooyee magaalada Bicixarada gobolka Tumbeer waxa isku soo baxay qaar ka mid ah dugnaanta ku dhaqan magaalada Bicixarada gobolka Tumbeer mas'uuliyiinta kala duwan ee magaalada Bicixarada taasi way diyaarinayaan qaban qaabada soo dhawaynta ciyaartoyda halka dowladda hoose ee degmada Bicixarada oo ahna tahay koobka horyaalka magaalada Soomaaliland waxaana dadkaasi ka mid ah habsaamka gobolka Tumbeer maay xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Bicixarada iyo sidoo kale maayorka degmada Bicixarada dowladda hoose ee degmada Bicixarada ambaliyo tiray kooxda dowladda hoose ee degmada Bicixarada waxaana tahay koobka horyaalka horyaalada Soomaaliland isla markaana halkan lagu soo dhawayn doono maanta isku day maanta intaan ku nahay sagaalka waxaan joognaa magaalada connection-ka waan diyaar ugu nahay ciyaartoygii dowladda oo degmada dowladda hoose ee ciyaarayay gobolka Tumbeer soo qaaday 2024 Champions League ka Saudi Cabdallah Stadium ee Berbera dhammaan bulshada reer Burcasaanka waxay u diyaar u tahay inay si wanaagsan oo qiimo leh isu dhaweeyaan oo farxad ku taageeraan isu garab taagaan halka markaan ka baxno haddii ilaahay ka dhigo waxaan toos u tegaynaa Alamsa Stadium oo bulshadii oo dhan ay diyaar u tahay waa magaalada lala karashka oo tuulo ka tirsan magaalada gobolka Tumbeer waxaanu ku sugeynaa maanta halka ku soo dhaweynaa ciyaartoygii gobolka Tumbeer ku ciyaaray magaca dowladda hoose oo guushii kaabka soo qaaday alxamdulillaahi rabbil caalamiin waa maalin wanaagsan oo guul Soomaaliland soo hoyatay oo guul Bicixarada soo hoyatay oo guul dowladda hoose soo hoyatay oo baarigayna waa soo dhaweynayna waa insha allahu tacaala aad baan u mahadsantahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu maanta waxaan joognaa magaalada karagsanka degmada qoyta haddaanu nahay maamulkii gobolkiyakii degmadaba waxaanu diyaar u nahay inaanu soo dhaweyno ciyaartoogii gobolka Tumbeer degmada Bicixarada ku ciyaariyay magaca dowladda hoose waxaanu leenahay in soo dhawaada gobolkiinni aa u soo guulaysateen sharafta u soo guiseen annaguna sidaa noo sharafteen iyo si ka weyn ayaanu idiin sharfaynaa insha allahu tacaala ee burco oo dhan uu diyaar bay yihiin Alamsa Stadium waa buuxaa wadada iyo jidadku way buuxaan soo dhawaada waanu leenahay dadka kale ee iyada naga daawanaya waanu leenahay ambaliyada iyo salaadi aad iyo aad bay salaam iyo guud ahaan madaxa wadanka Soomaaliya ee degmada Bicixarada waxaan ku sugan deegaanka Qoyta waxaan taabanayaa soo dhaweyntayda kooxda iyo sharafta lahayd dowladda hoose ee Bicixarada ayaan ku soo dhaweynayaa Qoyta waxaan leedahay ku soo dhawaada gobolkiinni aad sumcadda u sameeyeen aad sharafta u sameeyeen farxadda idinku naga fixiseen baan ka tabanahay waana aragtaan war karimayno madaxii ma jawaabsanayna ciidankii qaranka jooga ardayda iskuulka joogta dhalinyaradii baa jooga waxgaradkii baa jooga waxaan leeyahay soo dhawaada aad iyo aad baan jecelahay gobolkiinni ku soo dhawaada Soomaaliland oo ay 2017 ku dambeysay iyo kan horyaalada oo 3 sano la ciyaarayay oo ay tahay sanadkii saddexaad guuleysatay dowlad hoose ee Burco waa xabliyeenna waa soo dhaweyeenna insha allah tacaala si meeqaam saraa ayaan haddii ilaah kale insha allah tacaala aan xafladeyntu iyo soo dhaweyntoodana aan ugu diyaar garownay wixii ay ka waayay xilliga kubadda cagta haddii ilaah kale insha allah Burco ka helayaan marka waxaa leenahay reer Burco oo qabatay oo qabatay waynu ku wareegi doonaa magaalada
أركض المرأة أنا مسيبين تكتبنا agaarka qoyta kalashka agtiisayna soo dhawayay soo gudbisay horyaalka horyaalada Soomaaliland iyada oo dhigtay wacdi aan la yaabo taasii oo ahayd inaan hal kulan iyada oo laga badinay ay ku guuleysteen horyaalka maanta ayaan u tubanahay taariikhaasi soo weeray soo dhawayay noqon doonaa dadan oo muddo 2007 ilaa hadda markii kooxdu ku soo guuleysatay koob ee lagu qabtay Soomaaliland oo dhan ka dhaxeeyay marka kooxdu doosay ay soo dhawayna dhamaantood soo gudbisay maanta taasii waxa aad ka marigaa kani waa premier wallet lacag ugu dir saaxiibkaaga ugu adeego meel kasta ku bixi biilasha u dir hana lagaaga soo dira meel walba ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga premier bank la soo degmaanta oo ku maare kuna hormari noloshaada dhaqaale premier wallet